maamulka gobolka banaadir ayaa ku burburay dhismooyin kala duwan howlgallo ay ka wadeen magaalada muqdisho howlgalkan oo horka ayaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan yuriiso ayaa waxa uu ku burburiyey dhismooyin la sheeganay yihiin dhulka danta guud oo ay shacab soomaalida uga dhiseen guryo xarunta garoonka jenyo ee magaalada muqdisho guddoomiyaha oo goobjoog ka ahay markii uu soo dhammaaday saxaafadda uu warbixiyey ujeedkii danta laga leeyahay burburinta guryaha laga dhisay dhulka danta guud waxaana ugu dambeyntii uu dignan u dira dadka degan dhulka dowladdu ay leedahay iyo kuwa laga saareeraha wadooyinka oo uu sheegay haddii ay amarkan ka dhiga adeegaan maamulkiisu ay ka go'an tahay inuu burburiyo dhul kasta oo sharci darro lagu dhistay. بسم الله الرحمن الرحيم وادو جدان وحان جوغنا حرمتي جرونكي جينيو degniin 13 sanay inay dadku baneyaan si halkan lagu soo celiyo danti guud ee garoonkii jeenya oo ahaan jiray ee hanaad ugu mahadcelinaya maamulka degmada iyo maamulka gobolka banaadir iyo hay'adaha amniga oo runtii suurtageliyay inaan maanta goobta dhismihii laga dumiyo si ay caruurta iyo dhalinyaradaba ugu soo noqoto garoonkooda caadiga ahaa. Annaga ballanqaadkan ballanqaadnay annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulalka dowladda ee danta guud waxaa keliya loo isticmaali karaa waa dan guud ummadda ka wada dhexaysa ummadda iskale. Annagana ka maamul gobol banaadir ahaan waxaa naga go'an in dhammaan dhulalkaas dowladda ee danta guud ay gacantii danta guud ku soo noqoto. Sidoo kale waxaan horey digniin u siinay jardiinooyinka iyo goobihii beeraha ahaa oo ummaddu ay wada isticmaali jirtay iyagana waxaan leenahay digniintii kama dambeystaheed waa idiin soo soconnaa cid allaale ciddii awaamirtaas ka dhaga adeegtana sidaan oo kale ayaa muxuu ahaa goobahaas dib loogu soo celin doonaa gacantii danta guud. Annaga waxaan naloo dhiibtay waxay tahay ammaano, ammaanadana waxaa iskale shacabka, shacabka inaan noqono maamulkoodii u adeegnana waa waxaan meesha u joogno. Marka cid kasta oo isdhahayso laguma arkayana waa kuu soo soconnaa. Cid kasta oo dan guud haysana waxaan rajaynaynaa inay si sharaf leh gacanta dowladda ugu soo wareejiyaan oo annagana waxaan ku dadaali doonaa inaan intii karaankeenna ah magaaladan inay kusoo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay oo la helo goobo badan oo bulshada ka wada dhexeeya si quruxdii iyo bilicdii magaalada usoo noqoto. Waa mahadsantiin. Muuse Maxamuud Ciiso, Muqdisho Filmis, magaalada Muqdisho.